Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waydi salaami ki magaciiga ka saysay ki wajigiiga ka saysay kullu wa salaam horta adeer alhamdulillah astaghfirullah. Horta marka hore adiga adiga YouTube kiga garaneeyni ki share ku qabadeer alhamdulillah astaghfirullah. Waxaan rabaa maanta meeshaan inaan ka hadlo maalmahan waxa miidiyaha ka batay adeer oo laga wada calaacala oo laga wada rafaadsan yahay adeer alhamdulillah astaghfirullah. Shir dhimanka muduloodna dhaha qabsadeen adeer alxamdulilah astaghfirullah iyo cali mahdiya la daba saaran yahay adeer alxamdulilah astaghfirullah. Adeer waxa loo jeeda cali mahdi maaha adeer cali mahdi dagaaladii lasoo maray waxa naga ka hayn hoo asaga hadda oo taariikh xume ma jirta adeer alxamdulilah astaghfirullah except markii asaga iyo isdagaaleen ninka la dhaha ciidi iyagaa in maadeer ahaa adeer alxamdulilah astaghfirullah oo xamar isku dhex dagaalaya adeer alxamdulilah gobollada dhanna dagaal waa ka jiray adeer alxamdulilah astaghfirullah laakiin waxa naga caraysan yahay waxa waaye majoritiga hadle waaye adeer alxamdulilah astaghfirullah majoritiga hadlaa naga caraysan yahay adeer qosol gariir waay marka waxaan isleeyahay difaaca laga galaa majoritigan haddii kacan adduunyo waa wiiqbaysaana leya adeer alxamdulilah astaghfirullah adeer daashleya shirti baraakaleya shirti mudulledabaqleya shirti adeer mudulood markii shiri intaanoo dhibaatay maxaa loo maraa adeer alxamdulilah astaghfirullah xataa kii reexa markii waa soo khayrina aanu ka adeer runta idiin sheega adeer nimanka la dhaha mundulood xaqiiqa haddii idinka rabtaan muqdisho wallaahi wax iyaga ka rabin kama dhici karaan adeer alxamdulilah astaghfirullah mundulood guri dadow ma haystaan adeer alxamdulilah dadka guri dadow haystaan shir qabsadaan lama hadlaya adeer alxamdulilah astaghfirullah mudulood guri dadow ma haystaan adeer guryahoodii aba qaar ijaaray adeer alxamdulilah astaghfirullah ninka calimaadii la dhaha siyaasiyiinta waxaa ka mid yahay iyo madaxdii iyo aqoon-yahanada nimanka la dhaha mudulood adeer alxamdulilah astaghfirullah wax lagu mucaarada oo looga khayqaylina oo weliba taageerayaasha nabadii hadda dowlad hala burburiyo ma dhihid dowlad saan hala yeelaha ma dhihid waxaan la hadleeya ma dhihid waxaa ka hadlay mudulood dantiisa ka hadlay adeer alxamdulilah astaghfirullah adeer wax kasta lagu qabanaya shir kasta lagu qabanaya adeer daashleeya shirays baraakaleya shirays dabakhleya shirays kulli shiba leeyahay adeer markii mudulood lee hadlay maxaa loo wada khaylina adeer oo meel kasta laisaga soo khaylina yaa mudulood wax ka haysta adeer alxamdulilah astaghfirullah aniga runta idiin sheega adeer waxaan idinka wadaan naxli waay adeer qabiila dadkaas naceeb gaara idinka u qabtaan waay adeer alxamdulilah astaghfirullah nimankaas guryo dadow ma haystaan dhul dadow kuma fadhiyaan lagama qayli ayagaa isku mashquulsan adeer alxamdulilah astaghfirullah ayaga le wax ayaga dhexdooda le isku mashquulsan moogii soomaali kale ayaga ku mashquulsan yihiin malaha adeer alxamdulilah astaghfirullah marka waxaabay hooskiina ka didsantiin adeer alxamdulilah nimankaasna yaana lagu taataabanin adeer alxamdulilah maalinka ayaga buun yeeriyaan adeer xataa facebook inaa wax ku qorto ma karaysid adeer alxamdulilah astaghfirullah runta inaa laysuu sheegaa fiican marka waa idin salaama adeer nabad ha lagu joogo mudulood shir ma ahe sagaal shir haddii asaga qabsada haddii idinka ku taageeri kartaan ku taageera haddii kale faraha ka qaada madaxda madaxda ha u jawaabta adeer wixii caaqiliinta caaqiliin ha warya meeqa ugaasa ku shiraysa meesha adeer kii oo shir kasada waa ka dhacay kii ogaadeena ku shira kii raxweyna ku shira wax walba muqdisho ku shira hal maalinaa mudulood shira adeer facebook gariiraa dhacay youtube gariiraa dhacay whatsapp gariiraa dhacay adeer maxaa dhacay marka adeer alxamdulilah astaghfirullah maxaa dadka intaasoo naceeb loogu tusa adeer hadhowa waxaa la dhaha marka dadkan gardarra u kaceen markii ninka soo qujuqujaysaan waa soo kacayaan tareen camalaana idiin dardarayaan adeer alxamdulilah astaghfirullah tareen camal adeer carrag lama dhaha adeer idinka waxay idinka carcarinaysaan oo idinka nagu soo carcarinaysaan badda leed nagu soo furi rabtaan adeer mudulood baddaas camal waay adeer haddii soo fakada khalaas waa noo dhammaatay adeer alxamdulilah astaghfirullah marka waa idin salaama adeer wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intii idinka hilmaamin youtubekana ha la sheed karay adeer alxamdulilah likekana ku qaba kii gambaleelkan dhalay dhalay dhalaw gaw ha iska yeera adeer alxamdulilah astaghfirullah waana idin salaama adeer.